magaalada London ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka galmudug oo doorashadiisa dhowaan la qaban doono Dr. Shirwac. Wariyeena Cabdifataax Shirwac ayaa faahfaahinta warkan magaalada London noogu diyaariyey. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu taageerayay musharaxa u taagan qabashada xilka madaxweynenimada maamul goboleedka galmudug Dr. Cabdiqaadir Maxamed Shirwac ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay culimada diin, aqoonyahanno, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Culimada diinkii, aqoonyahannadii iyo dhargaradkii goobtan ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: waxaan caawa isugu imaanay inaan soo dhaweyno hammigiisa in Ilaahay u yeero iyo keennaba in badan annaga naga mid ah waxa ka dhex guuxay Shirwac inuu yahay nin wax qaban kara. Baarlamaanka Galmudug State of Somalia waxaa saaran mas-uuliyadoodana waxaa la rabaa inay shahaadadooda ka marqaati kacaan Ilaahay hortiisa si sax ah. Qof walba CV waa qoran karaa, laakiin waxaan haynaa CV practic ah. Anaa garanayo waxaan oo amiin ah oo caliim ah waxa ku faanay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Marka qofkii yaqaano waxaan in loo dhiibo waa loo baahan yahay. Waan garanayaa anigu reebayood baan ahay, wasil iyo gawaan inta u dhaxaysa boholahii iyo roobkii iyo wixii jeexjeexay. Maantay waxaan ogsoonahay laba saac iyo xoogaa baa lagu mari jiray, maanta in nus saac lagu maro halkaa. Waana Ilaahay fadlis. 2010-kii wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii jaamacaddii Gaalkacyo ee Gu. Haddaan faallo yar ka bixiyo jaamacadda Gu, sanadkii hadda 2016 waxaa ka qalinjabiyey 18 dhakhaatiir. Ilaahay fadligii. Qiimaha uu ka hadlahayo waan garan karnaa 260 kilometer ee u dhaxaysa Hobyo iyo Gaalkacyo. Dhibaatada ay qabtay iyo maanta meesha ay maraysay baabuurta surcada ay ku tagaan waa la yaabanahay, inkastoo anagu aanan baryahan teginin. Sababtuna waxaa weeye, sabab waxaa u ahaa sida la sheegay professorka, in magaalada Hobyood markii aan taariikhdeeda ka hadlo, dad badan oo ganacsata oo waaweyn ah oo wada milyaneer ah ayaa magaalada Gaalkacyo iyo Soomaaliya daafaheeda ka buuxa, iyada oon midkoodna u dhaqaaqin bay iyagu shilan ay tabaruc ku aruuriyaan iyo jeebkoodii waqtigooda ay halkaa ku gaarsiiyeen. Waxaan dhihi lahaa saddex shay ay kaa sugayaan ummadda ku nool Galmudug. Marka koowaad, dadka halkan fadhiya waa dad ka soo jeeda 195 Galmudug ka soo jeeda, oo walaalo ah, madeer ah, saaxiibo ah, oo hal beel aan dhaheen oo beelo Soomaaliyeed halkaa degana. Sida halkan ay u fadhiyaan, ay u joogaan walaalahood, adeerahood, abtiyaashood, waxay u joogaan Galmudug, ay u joogaan sida halkan ay ku midaysan yihiin ayaadna ku midayn kartaa halkaas. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay aqoonyaha badbaadiya. Mid waxaan rabaa inaan faro ama aan u gudbiyo professorka musharaxa madaxweynaha Galmudug, midna waxaan rabaa dadka reer Galmudug inaan aan halkan ugu gudbiyo iyo xildhibaanada reer Galmudug. Professorka waxaan leeyahay, horta insha allahu tacaala waad guuleysanaysaa, waxaan ku guuleysanaysaa siyaasadda isbeddel doonka maanta ummadda Soomaaliyeed baad ku guuleysaa insha allahu, waana kugu duceynaynaa. Sara iyo waa idin salaamee saqiir iyo kabiir Soomaali gabigeed, sacabay tumayaanoo caleemeed iin sidaan waa idin soo dhaweynayaane. Sara iyo la saas ogaada
mid kale tan aan idin siiyo su-aal aqira waa sadar taagan na sugaysa dhammaanteen tiinuna waa basaa'id xil ayaa laydin saare waa laydin su-aalahayaae sarayaal saas ogaad fasoorka waxaa leenaa guulayso garabkaaga allaha galo allaha ku garab galo kii galmudug isku keena oo hal meel iskugu keena allaha ka dhigo walaalayaal saad ogtihiinba caawo isku sheegi mayno taariikhdana wax badan waa soo taagnayn musharaxa dowlad goboleedka galmudug aniga ma dhihi karo waa musharax waa madaxweynaha saxa ah ee dowlad goboleedka galmudug walaalayaal sembiri waxaa xaq ah inaan taageerno waxaa xaqa ah waxaa macnaha muhiimka ah dal dalkiisa dadkiisa dhisto dalna waxaa dhista dalkiisa dalna waxaa u hara dadkiisa waxaa daliili u ah oo brofesoorka aan u leh shirwa madaxweynaha galmudug waaye asoona madaxweyne ahayn oo brofesoorku dalka iyo dadka iyo diinta buu shaqeeyey musharaxa uu yahay abqaadir ee shirwac ma la mid aha gobollada maamulada dalka ka jira waa jamhuuriyadiio yaroo dalkii jamhuuriyadda soomaalida oo yaroo kale weeye sababtuna maxay tahay gobollada kale inta badan waxay ku dhisan yihiin qaybaha soomaalidu ka kooban tahay qaybo qaybo ka mid a laakiin gobolkan la yidhaahdo galmudug shantii qaybood oo soomaalidu u qaybsaneed shantii waa wada degan yihiin galmudug rabbiyo kaye xeel goobta nabadata galmudug rabbiyo kaye xeel goobta nabadata garyaqan barfasaro gabayganada iska adala garam yaqaxaan galaya islaan adala garam yaqaxaan galaya islaan adayga calkaagu gabigood ku garab socdaan adayga calkaagu gabigood ku garab socdaan nin aan filayo goobta caawa inuu fadhiyo oo aan caawa isbaranay nin saaxiib ahaana u ibaray magac ma sheegayo isagaa isgaranay ayaa beri nio maxaan kugu dooranaa oo hadda aad noo sheegaysaa berito markaan ku dooranno shaarka ma gashan karaa oo shaarkaaga dad ma ku soo dhawayn karaa ama waxbaranaad ma ugu samayn karaa maxaan ku yihi maya waxaad la siman tahay kuwa aan mas-uulka u noqon doono waxayna helin heligaysa laakiin mid baan kugu ballan qaadaya xaqa aad leedahay inaan lagu duudsiin nin kalena xaqiisa ama qof kale xaqiisana aadan qaadan cabdifitax cali shirwac tv ga caalamiga kalsan tv london